runti kelimaadka dibteen waxay noo xaqiijinayaan garab istaag iyo taageero iyo platform kan inclusive politics ka oo muddo naga maqnaa inuu hawada oo dib ugu soo noqday oo arrimaha waliba priorities ka dawladda Soomaaliya ee 2024 hadda la tilmaamay constitution review is ugu muhiimsan yahay arrimaha kale oo ka hoosbaxaya doorashooyinka ay ugu muhiimsan yihiin iyaguna oo waqtigii loo qabtay oo aad runtii u dhow yahay aad moodadeenoo bisha juun aakhirkeeda dowladaha hoose sida muuqatana dib u dhac yar ay dib u dhacayso intaasna inaan ku wadi doonno inaan mass registration dadkii aan gaarsiino waqtigaas aan ka faa'iidaysano oo national ID-gu uu noqdo degmooyinka dalka oo dhan inuu wada gaaro muddada 3 bilood soo socota qalab yaraan ayaan haysay laakiin qayba haddana soo gaartay isbuucaan qaybo kalena waxaan filaynaa bisha soo socota laakiin fieldigaas waxaan uga mahadcelinaynaa World Bankiga iyo dowladda Maraykanka iyo runtii UNDP-da oo iyaguna nagala shaqeynayay arrimahaas sidii aan ku xaqiijin lahayn wuxuuna u yahay muhiim buu wuxuu yahay shaqo kasta oo la rabo in la qabto arrinta ballanqaadka reconciliation-ka oo aan rabno sanadkan gudihiisa inaan shirweyne dadka Soomaaliyeed oo magac leh oo odayaasha dhaqanka ugu horreeyaan oo dhinac ka dhinac ah dalkoo dhan ah iyo culimada waaweyn oo prominentiga iyo dadka scholariska Soomaaliyeed iyo madaxduba ay isugu yimaadaan oo shir noociisa kii koowaada inaan qabanno ayaan rajaynaynaa sanadkan bartamihiisa insha allah shirkaas ujeedkiisa weyn wuxuu yahay awal siyaasiyiinta dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintu unbaa isku imaan jiray laakiin mid dhaqan iyo siyaasad iyo isugu jira oo dhammaan la rabo in lagu xaliyo ishuiska qabaa'ilka iyo bulshada Soomaaliyeed ay kala tabanayaan annagoo rajaynayna midka siyaasiga in platform iskale oo midka hadda garoowe madaxweynuhu looga dhawaaqay halkaas arrimaha siyaasiga halkaas in lagu soo qaban doono iyo platformiski kale NCC-da ee halkaas maaragtay ka shaqeyn jiray arrinta runtii dib u dhac aan ka baqayno dalkeena inay ku keento oo dhammaan achievementiski iyo goolihii la gaaray inay dib u dhigto waxa weeye damaca dowladda Ethiopia ay ku rabto qayb ka mid ah dalkeena gaar ahaan baddeena oo maamulka Soomaaliland heshiiska waxay ku sheegtay in la saxiixatay arrintaas runtii waxaan ka cabsanaynaa in guulaha hadda aan tilmaamayno dhan ay dib u dhigto laakiin aan rajaynayno aad aan u rajaynayno dadaalada diblomaasiyadeed ee la wado saaxiibada dowladaha qaarka halkan fadhiya ah ay qayb ka yihiin oo madaxweynaynu hormuudka ka yahay in laga baaqsado oo laga joogo arrintaas in horay lagu sii socdo oo ixtiraam madax bannaanida iyo gobonimada dalka Soomaaliya in la ixtiraami doono waan rajaynaynaa waxaan ku soo gabanadayaa ballanqaadyada degdegta ah hadda la sameeyay in maaragtay ay soo degdegaan si shaqooyinka taagan ay horay ugu dhaqaaqaan waxaana rajaynaynaa maadaama habraaci dastuurka la ansixiyo wasiirku ka hadli doono ka horena uga hadlay in dastuurka doodiisi ay bilaaban doonto toddobaadyadan hadda soo socda taasina waxay fura u tahay shaqooyinka kale oo taagan aad iyo aad baan u mahadsantahay.